السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسور وهذا برنامج كبرنقي عياراها وهذا نقلات كلا سعوتان تلفزيون كقرن كسوماليا برنامج كنا بنقي عياراها وحين كوي قدونا كل ما حيس بدنا عاو ولا عيار دونه قردة لاتين أمريكا برازيل يسيدو كلا دلال كلا يا أرجنتين يسيدو كلا كولومبيا أوروغواي يسيدو كلا كل ما كلا حيس بدنا ولا عيار دونه قردة سي أمريكا كوا كلا ولا عياري أيد برنامج كقبل دونتان كوحدة نيوكاستل يونايتد أو دلابات عصوب عيارتوي عصوب كليبتي كوحدة تشلسي أي دربة وغير ركوقة دي برامج كايت كاقب قندون تان كسو رواد مركلا يو بنديق عيارها وانيسو سارانيقو أحمد سلاة الشيخو واتاي haddii aan ka hormarno kulan xiiso badan ayaa xalay laga ciyaaray oo aha isreebreebka koobka adduunka dalalku waxay ciyaarayaan isreebreebka mareykanka waxa uu la ciyaaray xulka qaranka dalkaasi Costa Rica kulan xiiso badan ayaa waxa uu ku dhaxmay isla gudaha dalkaasi mareykanka Sergio Dasta oo Barcelona u ciyaara ayaa goolka hore ee ciyaarta u barbareeyay xulka qaranka mareykanka ka hor inta oo Villarreal u dhalin gool xulka qaranka Costa Rica daqiiqadii ugu horeysay ee kubadda la baastay asa yeeshay lixdan iyo lix daqiiqo ciyaarta markay ahayd Mareykanka ayaa hoggaanka qabtay waxana ciyaartoodii ay ku soo ilaatay 2-1 gool lixdan iyo lix daqiiqo markay imareysay Moriero oo Costa Rica ciyaara oo iska dhaliyay ayaa ciyaarta sidaasi waxa ay guusha ku raacday xulka qaranka dalkaasi Mareykanka Mareykanka waxa uu leeyahay 19 dhibcood 6 kulan oo ciyaaray isreebreebka koobka adduunka ee xiriirka Canabolka waatay Canada iyo Panama sidoo kale way ciyaareen waxa ciyaartooda ay ku soo ilaatay gool 4 gool iyo gool oo xulka qaranka dalkaasi Canada uu ku guuleystay Murillo ayaa gool iska dhaliyay daqiiqadii 68aad waxaana uu ahaa goolka barbaraha ee Canada gool uu iska dhaliyay difaaca Panama ayuu ahaa ka hor inta uusan Blackburn hoggaanka u dhiibin xulka qaranka dalkaasi Costa Rica ee Panama ciyaartu 2-1 Davies ayaa ka dhigay oo uu ciyaar Bayern Munich kaasi oo kamid ah xiddigaha ugu wanaagsan kubadda cagta dunida dalka Canada ayuuna u ciyaaraa Bujanan ayaa sidoo kale 3-1 ka dhigay halka uu David uusan ka dhigin ciyaarta 4 gool iyo gool oo san 3 dhibcood Canada gacantaysan u gelin sidaasi ayuu xulka qaranka dalka Canada gool ku gaaray waxana ciyaartoodii ay 4 gool iyo 4-1 ay ugu soo adkaadeen Canada Panama ay u suurta gelisay in kaalinta 3-aad ay soo celisadaan 10 dhibcood ayuu leeyahay xulka qaranka dalkaasi Canada waxana ay hal dhibic ka sareeyaan ama hal dhibic ay ka hooseeyaan Mareykanka Mexico ayaana gruubkan hoggaaminaya oo 14 dhibcood leh Honduras iyo Jamaica waxa ay ciyaareen sidoo kale isreebreebka koobka adduunka Honduras ayaana 2 waxba looga adkaday Jamaica goolasha waxa uu ka helay Roof iyo Fisher iyadoo sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Jamaicana kaalinta uu kaga jiro 6aad kala horeynta horyaalka qaybtan isreebreebka koobka adduunka la ciyaarayo 6 kulan ayuu ciyaaray 5 dhibcood ayuu leeyahay xulka qaranka dalka Jamaica waxana ka muuqata in uu aad ugu liito dalalkan kale marka loo eego Mareykanka iyo Mexico iyo sidoo kale Canada El Salvador waxa uu la ciyaaray xulka qaranka dalkaasi Mexico kulan xiiso badan ciyaartoodii 2 waxba ayuu ku soo dhamaatay Raul Jimenez ee u ciyaara kooxda Wolves ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa gool u dhaliyay xulka qaranka dalkaasi Mexico ka hor inta uusan mareyn ciyaarta hoggaanka u qaban xulka qaranka dalkaasi Mexico gruubkan waxa sida loo kala horeeyo ayaa waxa ay yihiin Mexico ayaa 14 dhibcood ku hoggaaminaysa waxa ay ciyaartay 6 kulan 4 way adkaatay 2 barbara ayay gashay wili maysan gool dareysan ama uusan gool dareysan xulka qaranka dalka Mexico sidoo kale Mareykanka 19 dhibcood ayuu leeyahay 6 kulan ayuu ciyaaray 3 ayuu adkaaday 2 barbara ayuu galay hal gool dare ayuu la kulmay xulka qaranka Mareykanka Canada sidoo kale waxa uu ciyaaray 6 kulan sidoo kale waxana uu adkaaday 2 kulan 4 barbara ayuu galay 10 dhibcood ayuu leeyahay xulka qaranka dalkaasi Canada sidoo kale Panama waxa uu leeyahay 8 dhibcood 6 kulan ayuu ciyaaray 2 ayuu adkaaday 2 barbara ayuu galay 2na waa laga adkaaday 6 kulan oo uu ciyaaray xulka qaranka dalkaasi Panama waa uu kala qaybsaday guul darro iyo barbaro sidoo kale Costa Rica waxay ciyaareen 6 kulan waxana ay leeyihiin 6 dhibcood
hal kulan ayuu adkaaday saddexna barbara ayuu galay labana waa laga adkaaday xulka qaranka dalka Costa Rica. Jamaica lix kulan ayuu ciyaaray shan dhibcood ayuu leeyahay waa in ka badan kulankiiba dhibic iyadoo sidoo kale xulka qaranka dalka Jamaica hal kulan oo keliya uu adkaaday labana waa barbara ayuu galay saddexna dhulka ayaa afka ciidda loogu daray. Sidoo kale El Salvador waxa uu leeyahay shan dhibcood Jamaica ayuu isku dhibcay yihiin lix kulan ayuu ciyaaray xulka qaranka dalkaasi El Salvador iyadoo sidoo kale uu leeyahay shan dhibcood oo keliya. Honduras saddex dhibcood oo keliya ayuu leeyahay lix kulan ayuu ciyaaray saddex barbara ayuu galay saddexna waa laga adkaaday kulamadii uu ciyaaray. Sidaas ayaa loo kala horeeya groupkan iyadoo sidoo kale sideed dan dal ay ku tartami doonaan ilaa iyo afar dal oo halkan looga baahan yahay in ay ka soo baxaan koobka adduunka. Waa tahay kulamo kale xiiso badan ayaa caawa la ciyaari doonaa Brazil iyo Colombia, Argentina iyo sidoo kale tobanka dal ee halkaasi ka dhisan ayaa sidoo kale ku tartamaya caawa, iyadoo Brazil hoggaanka uu hayo hase yeeshee qadar daqiiqad ah ayaan isku soo laaban doonaa. waa tahay kulamo xiiso badan ayaa caawa sidoo kale laga ciyaarayaa israfraabka koobka adduunka. Xulka qaranka dalkaasi Colombia ayaa kulanka ugu horeeya waxaa wada ciyaari doona Bolivia iyo sidoo kale Paraguay. Labadani dal ayaa ah laba dal oo aada u xifaaltama marka la eego kubadda cagta, waxaana ay yihiin laba dal oo sidoo kale kaga jira kaalimaha sagaalaad iyo lixaad kala horeynta tobanka kooxood ee u tartamaya halkan inay u soo baxaan koobka adduunka. Tobankan dal shan ayaa laga doonayaa, shanna waa ay harayaan, shanna waxay ka qayb qaadan doonaan koobka adduunka ee 2022 ka dhici doona dalka Qatar. Colombia waxa uu ka mid yahay sidoo kale Bolivia iyo Paraguay waxay ka mid yihiin dalalka sidoo kale ee aada ku adag hase yeeshee aan u soo laabano Colombia iyo Ecuador. Radamel Falcao ayaa hogaamin doona iyadoo sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Colombia uu la ciyaarayo sidoo kale Ecuador. Labadani dal sidoo kale waa laba dal oo aada u xifaaltama marka la eego kubadda cagta, iyadoo waxa ay kaga kala jiraan kaalimaha saddexaad iyo shanaad. Colombia 15 dhibcood ayay leedahay halka xulka qaranka Ecuador uu leeyahay 16 dhibcood. Min 11 kulana waa ciyaareen, waxaa labadani dal u dhexeeya hal dhibic oo keliya, iyadoo sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Colombia uu marti gelinayo Ecuador. kulamadii ugu dambeeyay oo ay ciyaareen labadani dal sagaalkii kulan ee ugu dambeysay oo ay ciyaareen toddoba ka mid ah waxaa adkaaday xulka qaranka dalka Colombia, iyadoo sidoo kale laba kulanna barbara ay wada galeen. Sidoo kale Colombia kulankii ugu dambeeyay ama lugtii hore ay wada ciyaareen isniin juun 14-keedii Colombia ayaa hal iyo waxba ku adkaatay, iyadoo sidoo kale kulankan uu ka tirsanaa isla gruubkan. waxaa kasii horeysay markii ugu dambeysay oo xulka qaranka dalka Ecuador uu ku adkaaday Colombia waxay ahayd November 18-keedii 2020, 6-1 ayaa lagu dhuftay xulka qaranka kubadda cagta dalkaasi Colombia oo sidoo kale Ecuador marti u ahaa. Guuldarada si xanuunka badan ee xulka qaranka Colombia uu ku dhigay Ecuador ay ku dhigtay Colombia waxa ay kaga arsatay hal gool oo ay kaga adkaatay Ecuador. Sidoo kale waxaa kasii horreysay hal iyo waxba oo looga adkaaday xulka qaranka dalkaasi Ecuador oo gurigiisa ku ciyaaraya. Kulankaasi waxa uu dhexmaray labada dal November 20-kii 2019. waxaa kasii horreysay kulan kale oo dhexmaray Colombia iyo Ecuador oo dhexmaray 4 Maarso 2019. laba iyo waxba ayaa looga adkaaday Ecuador. Colombia iyo Ecuador sidoo kale mar kale ayay kulmeen Maarso 2019, 3-1 ayaa looga adkaaday xulka qaranka dalkaasi Ecuador oo sidoo kale marti ku ahaa gudaha dalkaasi Colombia. 4 Oktoobar 2014 kulan dhexmari lahaa Ecuador iyo Colombia ayaa baaqday, kaasi oo la baajiyey. Sidoo kale Colombia iyo Ecuador September 7-deedii ayay wada ciyaareen mar kale 2013, hal iyo waxba ayaa looga adkaaday xulka qaranka dalkaasi Ecuador. June 11-kii 2012, hal iyo waxba ayaa looga adkaaday sidoo kale Colombia kulan Ecuador ay gurigeeda ku martigelisay. Ecuador iyo Colombia mar kale ayay wada ciyaareen Maarso 26-kii 2019, laba iyo waxba ayaa lagu dhuftay xulka qaranka dalkaasi
Ecuador sidoo kale markii ugu horeysay ee 9 kulan ay ciyaareen ama markii ugu dambeysay waxay ahayd 9 kulan oo xiriir ay wada ciyaareen iyadoo sidoo kale 20 sano ay u dhaxeysay intii ka horeysay hase yeeshee Colombia hal iyo waxba ayaa looga ayay ku adkaatay October 9kii 2010 19kii sano ee la soo dhaafay labada kooxood sidaas ayay u kala adkaadeen Colombia iyo Ecuador iyadoo sidoo kale xulka qaranka dalka Colombia uu adkaaday 7 ka mid ah kulamadaasi halka Ecuador ay adkaatay 2 kulan oo kaliya labada kulan ee Ecuador adkaatayna waxa uu ahaa mid kulan 2 iyo 1 ay ugu adkaatay iyo kulan 6 iyo 1 ay ku dhufatay nus darsin goolal ah ay ugu adkaadeen xulka qaranka dalkaasi Colombia waatay kulankaasi ayaa ka mid ah kulamada caawa la ciyaari doono waana mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo Colombia iyo Ecuador waxa u dhaxeeya hal dhibic oo kaliya waxaana ay ku tartamayaan inay ka soo muuqdaan labadooda israfeebka koobka adduunka ee sidoo kale koobka adduunka ee ka dhici doona sanadka soo socda dalka Qatar waatay kulamo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda Argentina iyo Peru ayaa ka mid ah hase yeeshee qadar daqiiqada waatay kulamo kale oo xiiso badan ayaa ka mid ah oo la ciyaaraya caawa waxa ka mid ah kulan xiiso badan oo dhaxmaraya Argentina iyo Peru labada dal ayaa ah laba dal oo aad u xifaaltama Argentina waxa ay kaga jirtaa kaalinta labaad kala horeynta iyadoo sidoo kale xulka qaranka dalka Peru uu kaga jiro kaalinta toddobaad 19 dhibcood ayuu leeyahay Argentina waxay leedahay 22 dhibcood Peru waxa laga sareeyaa 19 dhibcood oo nadiif ah xulka qaranka Argentina iyo Peru kulamadii ugu dambeeyay ee ciyaareen maxay ku kala baxeen shantii kulan ee ugu dambeysay oo labada dal ay ciyaaraan ayuuna eegi doonaa Peru waxa kulankeedii ugu dambeeyay 2-2 looga adkaaday iyadoo ay ku ciyaareysa gurigeeda 2-2 Argentina ayaa ku qarijisay waxa uu ahaa lugtii hore ee kulanka caawa la ciyaarayo waxa uu dhaxmaray November 18kii 2020 2-2 ayaa looga adkaaday xulka qaranka dalkaasi Peru oo gurigooda ku ciyaarayay Gonzalez iyo Martinez ayaa labada gool xulka qaranka Argentina ka heshay xilligaasi hase yeeshee waxa ka sii horreysay kulan kale oo labada kooxood barbaro Everi galeen waxa uu dhacay Friday Jimco October 6deedii 2017kii waxa ay ku kala baxeen barbaro Everi ah waxa ka sii horreysay kulan kale oo Jimco dhaxmaray October 7deedii 2016 waxa uu ahaa kulan kale oo 2-2 ku dhamaaday barbaro waxa ka sii horreysay sidoo kale kulan kale oo labada kooxood ay ciyaareen October 12kii 2013kii 3-1 ayaa looga adkaday Peru September 2012kiina September 12kii 2012na waxa ay sidoo kale labada kooxood ku kala baxeen barbaro hal iyo hal ah shantii kulan ee ugu dambeysay 3 ka mid ah barbaro ayay ku kala baxeen 2 kulan Argentina ayaa badisay 3da barbaro oo ay galeen labadan dal Argentina iyo Peru waxa ay barbarahaasi ay galeen 2 ka mid ah habeenimo jimcaha oo caawa oo kale oo ay ciyaarayaan caawana kulankaasi waxa uu eegayay maadaama 2 kulan oo ay jimcaha ciyaareen 2 kulanba barbaro Everi ah iyo 2-2 ay wada galeen caawana waa jimco kulankaasi waxa uu badan yahay in barbaro kale lagu kala baxo haddii aysan xulka qaranka dalka Argentina oo ka awood badan Peru uusan ka adkaan kulamadaasi ayay ciyaareen labada dal xulka qaranka Argentina waxa uu u soo dhawaaday Brazil waxaana uu 22 dhibcood kaalinta labaad kaga jira kala horeynta safkan 19 kooxood ee ku tartamaya u soo bixista koobka adduunka ee qatar ka dhici doona sanadka soo socda Argentina waxa ay 6 dhibcood ka hooseysaa xulka qaranka Brazil oo ah gruubkan dalka ugu awooda badan hal kulan lagama adkaan xulka qaranka dalkaasi Argentina waxa uu lamid yahay xulka qaranka dalkaasi Brazil oo sidoo kale aanan hal kulan laga adkaan waana labada dal ee aanan hal dhinaca dhulka la dhigan hal kulan maadaama
ay yihiin labada dal ee ugu awooda badan, waana labada dal ee keliya ay ciyaareen 10 kulan. Dhammaan kooxaha kale waxay ciyaareen min 11 kulan, hase yeeshee Argentina iyo Brazil ayaa ciyaaray min 10 kulan, kulankooda 11aadna baaqi ayuu u yahay. Waxaana kulankaasi uu ku soo laaday kulankaasi uu ahaa kulan baaqday kadib markii kooxda caafimaadka Brazil ay sheegtay in xiddiga ka tirsan Argentina oo 4 ah ay soo galeen gudaha Brazil iyagoo aan laga baarin cudurka COVID-19. Sidaasina kulankii Brazil iyo Argentina soo maray El Clasico lagu baajiyay. Waa tahay kulankaasi intaasi haddii aan kaga gudubno labada dal ee Argentina iyo Peru, sidoo kale waxaa caawa wada kulan xiisa mudan dhexmari doona dalalka Chile iyo sidoo kale Venezuela. Venezuela iyo Chile kala horeynta waxa ay kaga jiraan kaalimaha 18-aad. Waa labada waxay ka mid yihiin saddexda dal ee ugu hooseeya 10 dal ee u tartamaya ka mid noqoshada dalalka ka qayb qaadan doona koobka adduunka ee 2022 ka dhici doona Qatar. Chile 11 kulan ayay ciyaartay, 10 dhibcood ayuuna leeyahay xulka qaranka dalka Chile, iyadoo sidoo kale Venezuela 11 kulan oo ay ciyaareen ay leeyihiin 7 dhibcood. Waxaana labadani dal macquul ah in ay seegaan sanadka soo socda koobka adduunka haddii aysan sidaan wax ka bedelin. Chile iyo sidoo kale Venezuela kulmadii ugu dambeeyay oo ay kulmeen waxay ahayd 7 kulan ay kulmeen markii ugu dambeeyay oo ay ciyaareen, ama 7 kulan ay ugu dambeysay labada kooxood ay ciyaareen. Haddii aan dib u eegno kulankii ugu dambeeyay ay ciyaareen waxa uu dhex maray November 18, 2020. Kulankii ugu dambeeyay ay ciyaareen markaasi Venezuela ayaa 2-1 ku adkaatay Chile, waa la qarajiyay, hase yeeshee caawa ayay gurigooda ku ciyaari doontaa xulka qaranka dalkaasi Chile. Kulankaasi waxa ka horreeyay kulan kale oo 3-1 loogu garaacay xulka qaranka Chile. Markii ugu dambeysay oo Venezuela ay Chile tagto, 3-1 ayaa looga soo adkaday. Waxana kulankaasi u dhaxmaray 29 Maarso 2017, 4 sano ka hor xulka qaranka dalka Chile ayaa ku soo adkaday gurigiisa kulan uu la ciyaaray Venezuela. Sidoo kale Maarso 3, 2016 ayay wada ciyaareen sidoo kale kulan ka tirsan sareerka koobkii adduunka ee 2018 lagu qabtay Raashiya. Hase yeeshee 4-1 ayaa looga adkaaday xulka qaranka dalkaasi Venezuela oo ku ciyaarayay gurigiisa. November 15, 2014 ayay sidoo kale kulan saaxiibtinimo ku yeesheen gudaha dalkaasi Chile, 5 ayaa lagu dhuftay xulka qaranka dalka Venezuela. September 7, 2013 koobka adduunka isreerabka koobka adduunka ee 2014 lagu qabtay Brazil ayay labada dal wada ciyaareen, Chile ayaana 3 waxba ku dhufatay Venezuela. Ahad June 10, 2019 koobkii adduunka isreerabkiisa ayay sidoo kale mar kale ku kulmeen lugtii hore. Venezuela iyo Chile ayaa 2 waxba waxaa lagu qaarijiyay xulka qaranka dalkaasi Chile ee Venezuela, iyadoo sidoo kale kulanka kale ee labada kooxood ay ciyaareen uu dhexmaray 2019 July 18 ayay wada ciyaareen, Venezuela ayaana 2-1 looga ku adkaatay markii ugu dambeysay oo gudaha dalka Chile ay ku adkaato ayay ahayd 11 sano ka hor, ama 10 sano ka hor markii ugu dambeysay oo Venezuela ay ku adkaato dalka Chile gudihiisa oo caawa ay ku ciyaari karto ama ay caawa ay ku ciyaari doonto mar kale. Labadaasi kooxoodna sidaasi ayay ku kala baxeen, iyadoo sidoo kale 7 kulan ay ugu dambeysay ay kala qaateen, ama markii ugu dambeysay labada kooxoodba ay kala adkaadeen. Waa tahay kulan kale oo xiiso badan ayaa waxa uu dhexmaraya Brazil iyo Uruguay. Labadani dal ayaa waxa ay yihiin laba dal oo aad u xifaaltama xulka qaranka. Uruguay waa dalkii ugu horreeyay ee ku guuleysta koobkii adduunka ee ugu horreeyay ee dunida la dhigo, iyadoo sidoo kale Brazilna uu yahay dalka ugu badan ee koobka adduunka qaaday. Labadani dal ayaa ah laba dal oo aad u xifaaltamta markii ugu dambeysay 2 waxba ayaa lagu dhuftay xulka qaranka dalkaasi ee Uruguay, waxana uu kulankaasi ka dhacay isla gudaha dalkaasi Uruguay. November 18, 2020 ayuu kulankaasi u dhaxmaray, Brazil ayaana 2-2 waxba ku adkaatay. Arthur iyo Ricardson ayaa lagu xusuustaa labada gool ee lugtii hore laga 3 dhibcood xulka qaranka Brazil uu ka qaatay Uruguay. Uruguay iyo Brazilna kulankii ka sii horreeyay waxa uu dhexmaray November 16, 2018 Jimco, caawa oo kale gudaha dalka Uruguay ayuu kulankaasi ka dhacay, 1-2 waxba ayaa lagu khaarijiyay xulka qaranka dalkaasi Uruguay. Neymar ayaa rigoore loo dhigay, Brazil gool u bedelay, kulan saaxiibtinimo ayuu ahaa kulankaasi. Sidoo kale Jimco Maarso 4, 2017 sidoo kale koobka adduunka isreerabkiisa ayay wada ciyaareen, koobkii adduunka ee Raashiya lagu qabtay 2018 ayay u dagaalamayeen. Waxaa 4-1 lagu dhuftay xulka qaranka Uruguay oo ku ciyaarayay gudaha dalkaasi Uruguay.
أفرت جول حلو كقرن كا برازيل مركز واحد أصي هاي باولينيو أو هرتريك للي نيمار سيدو كله حلو كقرن كا ذلك سي برازيل يو أوروغواي مركز أي كلمن مارش اللي حلو باتين كذي سبتي لبي لبي يكو كله بحن وعكسي وري كلن كلا ويعيارن أربعة جون اللي حلو باتين كذي لو كن سدحي تمن لو يهل أي لو قعد كذي حلو كقرن كذلك سي أوروغواي لما أنا كلمة دي جدا بيجي أما شنتي كلنا جدا بس ولا بس دل أي عيارن أفر كم ده وح أتكاري حلك قرن كه برازيل أيضا سيدو كله أوروغواي هل كلن أوكلي هل دب أوكلي وكقاتي شن تاسي كلن أولع ياري حلك قرن كه برازيل كلن كاسي أي كم ده كل ما ده لقي ياري يعوى إسرائيل ككوب كأدون كأيضا سيدو كله حالي هبين هري هبين كيكو هرينا سيدو كله لقي ياري قاردة أفريقيا أي شيء يورب إسرائيل ككوب كأدون كالوجود يار جرويه كوب كأدون كه لبكون لبي لاتن كلو قبنا دهنا ذلك قدر sidoo kale waxay noo soo socda kulan kale oo xiiso badan oo dhaxmaraya isla caawa dalalka Paraguay iyo sidoo kale Bolivia asay sheekada qadar daqiiqada tay kulanka ugu dambeeya ee caawa waa kulanka ugu horeeya caawa 12kii fiidnimo ayuu ka bilaaban doonaa gudaha dalkaasi Paraguay waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo labadaani dal waxa ay kaalimaha kaalinta 12kan kooxood ee kaga jiraan kaalimaha 6aad iyo sidoo kale kaalinta 9aad Paraguay ayaa kaga jirta kaalinta 6aad kala horeynta 12ka kooxood ee 5 ka mid ah laga doonayo inay ka qayb qaataan koobka adduunka ee sanadka soo socda qadar ka dhici doono 12 dhibcood ayuu urursaday xulka qaranka Paraguay 12 kulan oo ciyaaray ee isreerka koobka adduunka ee 12kan kooxood dhaxmaraya Venezuela Bolivia waxa uu ciyaaray 12 kulan 9 dhibcood ayuu haystaa ayadoo sidoo kale labadani dal ay ciyaareen kulamadii ugu dambeeyay ee ilaa iyo 8 kulan 4 waxa adkaaday xulka qaranka dalkaasi Paraguay 2 waxa ay ku kala baxeen barbaro labana waxa adkaaday xulka qaranka dalkaasi Bolivia Bolivia gormey ugu dambeeyay ama Bolivia gorme ayaa ugu dambeeyay in gurigeeda looga soo adkado markii ugu dambeeyay ee gudaha Bolivia lagu ciyaaray caawa kulanka dhaxmaraya ayaa ka dhici doonaa waxa uu ahaa kulan dhaxmaray labada dal November 2015 November 15kii 2016ka 15kii November 2016kii ayuu kulankaasi dhaxmaray Bolivia ayaana hal iyo waxba ku adkaatay markii ugu dambeeyay ee gudaha dalka Bolivia labadani dal ay ku kulmaan asiga sheekada kulankii ugu dambeeyay labada koox labada dal ay ciyaaraan 3-1 ayaa looga adkaaday xulka qaranka dalka si Bolivia kulan dhaxmaray labada dal ee talaado June 15kii 2022 waxa ka soo horreysay kulan kale oo dhaxmaray 18kii November 4 2022 ayaa ku kala baxeen waxa ka soo horreysay kulankii hadda aan ka soo sheekeynay ee 15kii November 2016kii ku dhaxmaray gudaha Bolivia iyo Paraguay kaas oo ka tirsanaa isreerka koobka adduunka ee Russia lagu diyaar garoobay 2018kii koobkii adduunka lagu qabtay Ruushka sidoo kale waxa ka sii horreysay Paraguay in 2-1 ay ugu adkaato Bolivia 2015kii 18kii November 4 ayuu ahaa kulankaasi waxa ka sii horreysay 4 ay waxbeen lagu dhufto Bolivia 3-1 ayay Bolivia ku dhufatay Paraguay 2012kii waxa ka sii horreysay in Ebreyeur ay ku kala baxaan labada dal 8 June 2012kii iyadoo sidoo kale 2012kii 5 June Bolivia labi iyo waxba lagu dhuftey iyadoo gurigeeda ay ku ciyaareyso kulan saaxiibtinimo Paraguay markaas ayaan ugu dambeysay inay ku soo adkaato guriga Bolivia waxay ahayd 12 sano ka hor ama 10 sano ka hor kulankaasi ayaa ugu horeeya caawa kulamada la ciyaar doono waxaana uu ka mid yahay kulamada caawa isreerka koobka wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha hadii aanu galana kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa waxa ay soo dalbatay ciyaaryahankii ugu horeeyay tan iyo markii uu la wareegay dhaxal sugaha boqortooyada Saudiga Carabiya oo 300 milyan todobaadkii la soo dhaafay ka bixiyay kooxda ka dhisan horyaalka Ingiriiska
waxay soo dalbadeen Timo Wagner oo Chelsea u ciyaara kaasi oo ka mid ah weeraryahanada ugu halista badan ee ka ciyaara qaarada Yurub. Wagner oo kooxda Chelsea kula guuleystay koobka UEFA Champions League ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Chelsea ee saddexdii sano ee la soo dhaafay malabadii sano ee la soo dhaafay u ciyaarayay. Hase yeeshee dalabkan ee kooxda Chelsea ee Newcastle kasoo gudbisay Timo Wagner ayaa waxaa la aaminsan yahay in kooxda Chelsea ay aqbali doonto haddii loo celiyo lacagtida, iyadoo Timo Wagner uu ahaa mid aad u liita marka loo eego weeraryahanada kale ee ka ciyaara horyaalka Ingiriiska. Kooxda Magpieska lagu naanaysay Newcastle ayaa ka mid ah xidigaha ay soo dalbatay Philippe Coutinho oo sidoo kale u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, Nicolas Zula oo u ciyaara sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidoo kale isla sheekada kooxda Newcastle ayaynu ku gudi jirnaa waxa ay soo dalbatay ama ay sheegtay inay u celin doonto kooxda Chelsea 47.5 million oo heshiiska kooxdaasi ee Timo Wagner ay kala soo wareegtay RB Leipzig sanadkii la soo dhaafay. Sidoo kale Juventusna waxa ay doonaysaa inay iska iibiso xiddiga xulka qaranka Faransiiska Adrien Rabiot kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaara. Waxa ay doonaysaa in ay soo qaadato kooxda kubadda cagta Juventus ee xiddiga kale oo qadka dhexe ka ciyaara, kuwaas oo ka mid yahay xiddiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Monaco Aurelien Tchouameni kaasi oo sidoo kale ka mid ah xiddigaha xiddigan beddelka looga dhigi kara. Donny van der Beek Manchester United khadka dhexe ugu ciyaara ayaa ka mid ah xiddigaha lagu bedelayo xiddigan Andre Rabiot ee shaashada idin kaga muuqda. Sidoo kale Newcastle United ayaa xiddigan u gacan haatinaysa, taasi oo doonaysa in ay iibsato. Sidoo kale wargeyska Marca ee kasoo baxa dalka Spain waxa uu sheegayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea difaaceeda Anthony Rudiger looga gacan haatinayo kooxda Real Madrid ee ka dhisan caasimada dalka Spain ee Madrid. Liverpoolna waxa ay furtay heshiis dib ugu soo celinayso Philippe Coutinho kooxda kubadda cagta Barca kaasi oo ka tagay kooxda kubadda cagta Liverpool ta ku ciyaarta garoonka Anfield. Sidoo kale Barcelona iyo Milan waxay isku haystaan in ay labadooda la soo saxiixdaan bisha Janaayo xiddiga kooxda kubadda cagta Manchester United Jesse Lingard kaasi oo aan boos joogto ah ka haysan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana kooxda Manchester United ay doonaysaa in Jesse Lingard ay ku sii hayso garoonka Old Trafford. Sidoo kale Newcastle United ayaa waxa uu ka mid yahay liiska xiddigaha Jesse Lingard doonayso in ay ku biiriyaan kooxdaasi oo uu iibsaday dhowaan milkiile u dhashay dalkaasi boqortooyada Sacuudiga Carabiya kaasi oo ah dhexalsugaha boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Sidoo kale Phil Foden oo ka mid ah kooxda Manchester City-na waxa uu kordhiyay heshiiska uu ku joogo kooxdaasi, waxaana uu saxay 6 sano oo hor leh oo kusii joogi doona kooxdaasi ka dhisan Etihad Stadium. Xiddigan ayaa waxa uu ka mid yahay xiddigaha kasoo baxay akademiyada kooxda Manchester City, waxaana uu yahay mid ka mid ah xiddigaha uu ku faano Pep Guardiola oo kooxda kubadda cagta Manchester City macalinkeeda ah. Foden ayaa ka mid ah xiddigii loo xulay xulka qaranka Ingiriiska kulankii Hungary ay ka hortageen, waxaana uu ahaa mid aad ugu dhex muuqday kaasi oo macalin Gareth Southgate-ka Ingiriiska hogaamiye uu ku sheegay inuu yahay xiddig da'yar oo mucjisaha kubaddiisuna ay tahay mid aad u halis badan, ayuu yiri macalinka Ingiriiska Gareth Southgate. Waa tahay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii bandhigga ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idin soo saaray halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Axmed Salaada, waxaa inoo farsameynayay Najiib, dhanka kaamiradu waxa uu ahaa Daadir. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumar leh.